السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا ونكسن دا وضيال إذا لهانتي بميل كستا الدنيا كتشوكتان هل كان وتلفشي كيستار حرون تيسا مقالة دا هرقيسا دا وضيال كسور دوادا وروح دالك قديسا يقود هم بعالم كبنك سوغاري ورك واحد للسعوتين يهدي الله ودل رالك النقضو أنا محمد فارح بلي قد بدا ورك يستار تيفي وقدور كرولنا وحكمي دا madax dhaqameedka iyo odayaasha koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen buug uu qoray wasiirka warfaafinta ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysana waxay dhagax dhigeen wada cusub Xariir Maxamed Koosar wariyaha telefishinka Star ee Hargeysa wuxuu warbixin inooga diyaariyay hooyo muddo 2 sano ah weeyday inaanay dhashay barsaab ku xigeenka gobolka Sanaagna waxa uu dhaafuray wacyigelinta cudurka dabaysha xogayaha xisbiga uu cudurka gobolka u dhalo waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya koonfurta gobolka Soor boqorka Suuudiguna waxa uu dawladda Soomaaliya ku qanciyay inay faraha kala baxdo hawlaha horumarineed ee ka socda dekedda Berbera ee Soomaaliland intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararka Star TV ugu doorka roonle balse intaanaynu gudbin kuwaasi iyo kuwa kale ku soo dhawaada qadar xayeysiisa